maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa ayaa muddooyinka u dambeeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada maxamed mooge fariimo u dirayey kuwaas oo ku saabsanaa inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay haddaba xogayaha degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa qadar xuseen daahir oo ay u heliyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa ayaa si wada jira fariin u diray waxaana ugu baaqeen dhammaan bulshada ku dhaqan degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maayorka caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamed cajiid maayorka xigeenka cabdicasiis maxamed xaashe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose axmed yuunis juxa waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa shaqaalweynaha degmada maxamed mooge oo had iyo goor u helan howlaha cashuuraha iyo wixii naloo igmaday waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa dadweynaha ku nool degmada maxamed mooge ee lagu leeyahay cashuuraha kala duwan sida ardiyadaha liisamada in ay sida ugu dhaqsaa badan leh isaga soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee lagu leeyahay waayo cashuurtu waxaynu ku noolahay shaqaalaweynaha caasimadu uu ku nool yahay waxqabadka iyo fulinta lagu samaynayo baahiyaha kala duwan waa waxa keliya ee aynu wax ku qabsanno gacmo wada jir bay wax ku qabtaan farquli fool ma dhaqdo waa arkaysaan maanta iyo maalintii aynu dalka soo galnay difrenceka u dhexeeya waa udogsoontiin shalayto guryaha arkaysa jingad iyo dhisme toona may lahayn maantana inta fooq ee socota iyo nabadgelyada ka jirta iyo horumarka ka socda dalkan mid qarsoon maaha dowladda hoose mar walba marxalad bay kasoo gudbaysay waxaa jirtay mar aanay gaadiid balahayn waxaa jirtay mar aanay dandamis lahayn waxaa jirtay qalab wadooyinka lagu sameeyo mar aanay jirin waxaan qabaa maayorkan iyo maayor ku-xigeenka iyo xogayuhu inay kuwii ugu nasiibka badnaa inay yihiin waayo waa arkaysaan waxqabadka kala duwan iyo horumarka kala duwan ee isugu jira jidad isugu jira gaadiid isugu jira dandamis maanta waxaan filayaa inaan tirakoobkoodu haddii la ishaa alla inaanay 102 toona u dhoweyn 3,000 oo qof baa dowladda hoose ka shaqeeya haddaanay kaba badnayn waa shaqa abuur dhalinyaro waa shaqa abuur mas-uuliyadeed degmadan waa degmada ugu ballaadhan dhisayn ahaan marka la eego wax badan oo kaabadaysan ama sees ayaa halkaa ilaa sharmaarka ama halkan ilaa halleeya waxaanu garan lahaa dadkii lahaa ee cashuurta ay ku waajibtay dhulka waxaa lagu hantiyaa waa cashuur waa aqoonsi loo og yahay inuu qofkaasi leeyahay laakiin hadduu kaabado un iska dhigo ama sees iska dhigo dedembina qaranku ka gala ka dowlada hoosaahan isaguna waxba mutarasan waayo dowlad wuxuu ku leeyahay ma mahayno ciddii aan lahayn ha samaysato sharci ha u samaysato si uu xaqlo uga noqdo si loo diiwaangeliyo cashuurtii ku waajibtay looga qaado markaasaan u aqoonsanaya inuu leeyahay meesha waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban baan uga dareynaa dadweynaha ku dhaqan degmadani maxamed mooge oona leenahay sida ugu dhaqsaha badan ama sida muwaadin ugu quruxda badan isagoo soo bixiya cashuurta ku waajibtay hantidaada kala duwan iyo wax kasta oo aad ka ganacsanayso cashuurta lagu leeyahay mar labaad waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada musafe maxamuud daahir oo ah gudoomiyaha ugu dayar gudoomiyaasha caasimada oo wax badan ka qabtay degmadani maxamed mooge waa maxamed xuseen ibraahim zamnews t v magaalada hargeysa shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa
إن إيغو غوريغو غتشوغا لعاق أدري كران إهلادو دا إيا أسحابتو دا أبك بيسي وحاد سفضود لعاق أدري كرتا أديغو غوريغا غتشوغا لو ديرو هنا أحو كوهليا ساد أما أكون كيس دار السلام بانك حدبا سيادو يستعماشو أبك بيسي وحاد كلاسو ديغي كرتا موبيل كاغا PaySea sifudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PaySea.